بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنا توعنا لك سنداو دان ملبو جوجتان كوسو دوادا وركي اوغو دنباي سوماليا عالم كبا وركينا انا وخا كميدا فافاينا كوسابسان دغالا كدحاي مغالدا بلد وينه غوبلك ايران يدو بندو لوغو سو روغي مغالداسي مامولك بنتلانا وخا اوكا هدلاي قسالا كلاشي ميليشي بلد كو دغالماي حدود غوبلدا سول ايو نوغال قسالاهانتي اديد ايا كلاشي دب ككعاي مانتا سوق حافده سيبيانو اسوغونو كو يالا دغمدا خدان اي غوبلكان بنادر sidoo kale gudoomiyaha guddiga kumelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyo ku xigeenkiisii ayaa iscasilay sababo ay ku sheegeen inay u gaar yihiin dartood qodobadaasi kuwa kale u diyaar garoobay saaxiibayaal. marka la kulanto wanaagsan aan ku bilaabo magaalada Beledweyne, dagaal aad u xoogan ayaa la soo warinayaa in uu ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Qowlad oo ilaa 12 km dhinaca waqooyi ee uga beegan Beledweyne ciidamada dawladda Soomaaliya kuwa maamulka Hirshabeelle dhinaca iyo ciidamada markaata Colonel lagu magacaabo Nuur Dheere oo kamida saraakiisha ciidanka la magacbaxay badbaado Hiiraan. dagaalkan waa mid aad u culus ayaa yimid kadib markii ciidamada dawladda Soomaaliya ee kuwa Hirshabeelle ay weerar ku qaadeen ciidamada taliyaha Nuur Dheere oo halkaasii fariisin ka sameystay kadib dagaalkii habeen hore ku dhexmaray labada dhinac gudaha Beledweyne. wararka soo baxay waxay intaan ku darayaan in dagaalkan la isku adeegsaday hub culus iyo kuwo fudud intaba isla markaana uu ka dhashay khasaare laba dhinac oo kala gaaray, kaasoo isugu jira dhimasho iyo dhaawac walow aan la xaqiijin ilaa hadda tirada rasmiga ah ee khasaaraha. wararka ugu dambeeyay Hiiraan online ay helayso ayaa waxay sheegayaan in haatan dagaalkan uu joogsaday, inkastoo labada dhinac weli ay kala joogaan goobihii ay ku sugnaayeen walow ay jiraan gurmadyo ciidan oo dhinacyada gaaray. dagaalka ayaa imaanaya xilli shalay gelinkii dambe uu gudoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan sheegay in ciidamada kala duwan ay diyaar u yihiin howlgal cusub oo ka dhana ciidamada kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. dhinaca kalena maamulka goboleedka Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalo ka dhacay isagana gobolka Sool, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Nugaal iyo Sool. madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash oo ka hadlayay arrintan ayaa waxa uu sheegay in loo baahanyay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda. wuxuu tacsi u diray dadkii ku dhintay halkaas isagoo caafimaad uga baryay kuwa dhaawaca, isagoo ay garab taagan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, ayuu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada Saaxmeegaag iyo Sanjabiye inay dagaalka si degdeg ah u joojiyaan, isagoo u cadeeyay inay yihiin dad walaala oo aadna ay uga xun yihiin inay dagaalamaan. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa ugu baaqay ismada colaadaasi inay xal u raadiyaan, isla markaana Puntland dhankeeda awooddeeda inteeda ah ee dagaalkaasi joojinteeda ay ka qaybgeli doonto. dagaalada ka dhacaya deegaanadaasi ayaa ah kuwa soo laalaabtay, iyadoo dhowr jeer ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan maamulka Puntland. dhinaca kalena gudoomiyihii guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka ee maamulka Puntland Guuleed Saalax Barre iyo ku-xigeenkiisii ayaa shaaciyay inay iska casileen xilkii, iyada oo ay sheegeen inuu baarlamaanka u gudbiyeen warqad ay ku baneynayaan xilka. Guuleed Saalax oo muddo 2 sano bar ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa sheegay sababta isku casilay xilkan ay tahay duruufo ka hor yimid dartood. waxaan uga mahadcelinayaa buu yiri, cid walba oo gacanqabad iyo taageero siisay hay-adda doorashooyinka si guud ahna aniga si gaara muddadii aan hogaaminayay hay-adda si gaara waxaan uga mahadcelinayaa buu yiri madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, ururada siyaasadda, kuwa bulshada, dadweynaha reer Puntland iyo saaxiibada caalamka, iyo qoraal uu soo dhigay bartiisa ku yiri Guuleed. iscasilaanta gudoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo golayaashii deegaanka ee lagu doortay doorashooyinka ururada siyaasadda aanay weli xilkooda kala wareegin golayaashii deegaanka ee waqtigoodu dhammaaday. dabkaystay khasaare intiisa badan u badnaa mid hantiyadeed ayaa barqadii maanta waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaalla suuqa xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Baraadir. siday noo sheegeen goob joogayaal, dabka ayaa ka dhashay koronto ka kacday timajaro ku yaalla aaggaasi, waxaana dabka uu ku faafay goobo dhowra oo lagu iibiyo cuntada quutul daruuriga iyo caanaha. qaar ka mid a ganacsatada lehed goobaha uu dabka saameeyey waxay sheegeen in dabkan uu baabiyey ilaa 5 goobood oo ganacsi, maadaama uu ahaa mid aad u xoogan islamarkaana hanti fara badan ay ku burburtay. waxay sheegeen in dabka lagu damiyey dadaal ay sameeyeen ganacsatada suuqa Saybiyaano iyo qeybaha kale ee bulshada, balse uu saameyn weyn ku reebay. dabka ka kacay goobaha ganacsi ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa aad u badan, waxaana inta badan khasaaraha uu kasoo gaaraa ganacsatada yaryar, kuwaas oo aan awood u lahayn inay markaasi ka hortagaan dabkaasi. marka hore si wax ku bilowdeen dabka wuxuu ku bilowday maqaayadoo ka bilowday, kabacdina markuu maqaayad ka bilowday meesha dukaan raashin ahayd, raashinku dabka sii qabsaday, korontooyinka dabka sii faafiyey, kadib dabka uu sii batay dabdamiska lawa gadaalo ka yimaadeen. marka hadda wax khasaare ama wax dhibaato ay meesha u geystaan ma jiraan, laakiin waa khasaare weyn oo geysta oo dukaamo weyn oo raashin meesha ku yaala goobo ganacsi. marka saasuu dabka ku dhacday, marka xaaladan hadda way degan tahay, dabka waa la dabiyey. wuxuu dabku udhaca sida la sheegay korontada beeka ayuu maaragtay dabku ka dhaca uu ka bilowday, waa soo gubteen baqaaradii waaweynaa, kuwii yaryaraa, ganacsigii oo dhan waa soo gubteen. hadda maaragtay Hormuud iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa gurmad u fidiiday. waxaana rajaynaa insha allahu tacaala in la soo afxarino, waa rajaynaa. anagu maana arag, laakiin khasaare hantiyado badan waa ku burburay. marka sidaa weye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. khasaaruhu khasaaro fara badan weye, khasaaro fara badan weye dhinac kasto.
dhinac kasta waa gaara, suuqa waa gaara. Korontadaas kolay waa qadartu waa kolay waa qorontahay wax kasta qoraal waaye wax alla waxay kugu dhacay macnaha ku sanaa ka weyn yihiin alayri waxaan waa qoraal waa qornaayeen alxamdulillaah kolay ilaahay mahadda iska leh warkala siyaasadda soomaaliyana waxaa ugu waaweyn ra-iisaha soomaaliya ayaa magacaabay guddi baaritaan ku sameeya dhacdadii 17-kii Diseembar ee sanadkii hore iyadoo oo la fulinayo go-aanka golaha wasiirada iyo ra-iisaha soomaaliya maxamed xuseen rooble magacaabay guddi ka kooban 5 wasiir kuwaas oo baaris rasmi ku samayn doona dhacdadii 17-kii Diseembar ee isku daygii afgembiya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda wasiirada ayaa kala ah cabdulqaadir maxamed nuur wasiirka gaashaandhigga oo noqday guddoomiye cabdulaahi maxamed nuur oo ah wasiirka amniga cabdulaahi abuukar xaaji oo ah wasiirka waxbarashada jeneraal bashiir maxamed jaamac oo ah wasiir dowlaha howlaha guud cabdixakiim xasan cashkir oo ah wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaana wasaaruhu u faray in xubnaha guddigan ay baaristooda kusoo gabagabeeyaan muddo 7 gudaha khayre wararkeenii waa naga intaa dabcan warkan iyo wixii kale kusoo kordhay waxaad kala socon kartaan barteena hiiraan online intaan kulmi doono kulankeena dambe amaana allah.